سودان كمدا سرادين تسومالي لانو غار كمدا ورفيدين دا كل هالده يه مقالة ده هرقيسا ايا وحوكا هالده حالة دالك اومر ايوه على دا اباري ده لغو چرايسو غونا سيدو كالاكا هالده دادا ديسا دحزي قوف اي كودين تي دولايد كا قبل كا توق دير ازو غونا حكومة دو قردين كا احمد محمد محمد سينا يكو ايدي ينارين تاسافة كحلتاي وحانا وسيدو كالا سودان كفارينو ديري مدحوينها سومالي لان ازو غونا شاقي انانو مدحوين سيلان يو دلك كتالين اي كتاليا شخصيا قياد قاراهي وحانا هدل دي سي كمدها dalkeena waxa arkaysaa in dad badan leeyahay hadda way isteldeleen dadkii mas'uuliyadda ka saarnaydna aan xataa aanan ka wareegin ka agwareegin laakiin waxaan rabaa inaan hal qodob ummada u cadeeyo halka qodob aan ummada u cadeynaya waxa weeyaan qasa jirta ama athar baa jira laga soo wariyay muuse calayhi salaam waqtigiisa waxa dhacay roob doon la'aan baa dhacday oo roob baa la doonay in ilaahay subxaanahu taala weydiisto دبا تروب كبا لوايي موسى نوح لا كلمه الله اله بالله اللي تشري اله يبو الله الله دبا توحو يلي اله يو سبحانه تمحا دعاي اله يو حكون قف بايد قجرة لأجلقي روبك اللي دقا منعيي دبا تمركي دنبا اله سبحانه وتعالى روبك واشبي دبا توحو كون له محا دعاي اله يو حركي ان دقا منعيي لأجلقي من روبك اللي دقا شوا وحن أوران لها حكومة دينا يو دلكينا دتك معمولية dad badan baa jira oo li ajliga roobka mad laga manicinayo marka waxaan u soo jeedin la ilaahay subxaanahu wa ta'ala inay toobad keenaan oo ummada dulmiga iyo dhibaatada ku hayaan ka dulqaadaan si ummada ay roob u hesho nimco u hesho qodobka labaad aan oranayaana waxa weeye waxa inagu soo noqoto mar walba oo dadka u shaqeynaya ee dawladda ka tirsan markay xilka ka tagaan ay caddeynayaan inaanu dalka madaxweyne ka talin waxay tahay la talayaashiisi iyo wasiiradiisi qaar baarlamaan aragna madaxweynaha qaar baala waxa ka talay cid kale oo loo igman oo mandate u haysan dalka waxaan rabaa inaan u soo jeediyo madaxweynahayga qaranka ee aanu dooranay inaanu ilaahno madaxweyne waxaan la sheegayaa hadday dhab tahayna ummada u cadeeyo soo fadhiiso oo waxa tiraahdaa waa si la sheegayo ummada cid kale ka talisa ama ummada u cadeeyo waxa tiraahdaana dalkan ka taliya oo runtii waxaan lagu sheegayaa hadday wax ka jiraan dhab yihiin ummada xaqiiqada u soo sheeg waayo haddii aanay runtii ummadaadan adigu u talanaynin oo waxaa la sheegayaa ay jirtana dee fadlan waxaan oran lahayn madaxweyne ilaaha kheyra ku siiye si wanaagsan xilka ummadda ugu wareeji kuu igmatay ee ku dooratay haddaad ummadda u talisana waa inaad soo fadhiisataa ummadaad ila hadashaa tira dalkaana u taliya dalkeen dhibaato badan baa haysata abaaru ay ka kow yihiin maamul xumo ay ka laba tahay waxa haysata dalkeen wax fara badan oon lagu adkaysan karin in badan baa laga aamusnaay oo ormaha laga qaranayo dadka oo lahaa waxaa laga daayo laakiin xaqiiqadii maanta waxa weeyaan wax la qarsan karaa madaxweyne ma jirto dalkii wuxuu ku sii socdaa meel halisu ku sii socdaa si kastaba ahaatee waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo taraya baaqyada kala duwan ee ka soo yeeray asxaabta mucaaradka aqoon-yahanada siyaasiyiinta salaadiinta iyo shacbiga soomaaliland taasoo baaqyo kala duwan u dirayaan xukuumadda madaxweyne siinaanyo u garwadeen kaga yahay cabdulaahi maxamed faarax cabdulaahi raash telefishinka caalamiga ee kalsan magaalada hargeysa